شركه بلارنا دينا عاد اسمها عانكا اه اوربان جلو ريال استيت ليميتد او فدغيدو يحي مغالده نيروبي اي دلك كينيا اي مغالده لندن اي يو كي ايا وها اي هوله بلارن كا ودا اي دسمها غورغا دهر اي لياب كله اي فينسبري هايتس اي كو يالا نيروبي ايو ويستلاند شركه اوربان جلو وها ملكلكا مدانه عبد الرحمن مدع. أبي وعنا ونعكسن أمان الشرطة عاون جوكتا مدرشان أن نرسقو نبيل أنا بابشين شركة دا أوربان كرو و أروما كولا مقالة اليوروبي أدلك كينيا يوليو ومقالة لندن يوكي و نوصو قوني قدون تمت كميدا برنامجي دارين عاد اسمياشا اسمياشا دارير عصرقا و مقع الله قدر يبوي هاي مدومل وكشاقين جرين صاحب كي عبد الرحمن و في نسبري هايز مقعد مكان مغشي وهذاك دون كم مقارنة لوجو فسره يوجود هم بع اسمها سي سيدا هاي هلك وكو يالو إيو قرالك وكو كوبي هاي يوح لجلك كل ما يو قف إن إيه waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysano fursadan qiimaha badan aad isugu timaadeen oo la idin kaga mahadcelinayo markaa waxaan u yeerayaa sheekh Umar si uu aayadaha quraanka kariimka ah uu noogu akhriyo oo u duceysano si barnaamijkeenu noogu meel maro kadibna waxaan gudagalaynaa sharaxaada barnaamijka caawana isugu nimid يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. ادي ادبو ماتسين يا هي شيخ عمر. مركان وحان شاء الله انا ويرو ما مولاها جود. او اه رونتينين ادو جود دالي كيدي ماركو اركبا هيدا بلشدو اوقبتو يرو رجا صاحبتي سكاشدو كدبنا اي بلابان شركتنا يدا اه اوربان جلو ريال استيت ليميتد. oo runtii muqaalka aad arkaysaan iyo muqaaladaas kale marka la dhameystiro ay noqon doonaan qaabka iyo sida caawa looga sheekeyn doono hadii aan leedmo dhismahaas iyo waxa uu yahay waxaa noo fasiraya saaxiibkay cabdiraxmaan oo ah maamulaha guud oo caawa halka isugu kaana yeeray annaguna aan dhegaysanayno hadhowna wixii fursada iyo wixii su-aalaha kadib layska weydiin doono markii aan fiirinay baahiyaha iyo dadka Soomaaliyeed ee Nairobi iyo dalkaas Kenya imaanaya baahiyaha ay u qabaan guryaha iyo duruufta halkaa ka jirto waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh oo kuwii aan isdhihi lahaa adiga naftaada aad u doori lahayd ama aad u qaadi lahayd sababtoo ah qofka waxaa ka turjumi karo qofka asaga ka tega meesha uu degan yahay inta ka safray safarkaas u galay kuurgal ama ii sheeg muxuu ahay hawsha turxan bixin fiican u samayn karo marka sidaas darteed dadka reer UK ay jaaniskan inta badan ayadoo adduunka oo dhan ugu furan yahay haddana ay u sii furan tahay haddii aan sharaxaada guriga idin bilaabo
guriga wuxuu ka kooban yahay waa buildingka guud ahaan waxa waaye waa 18 dabaq halkii floor wuxuu leeyahay 5 flat ayuu ka kooban yahay waa 5 guri ayaa ku jirta halkii floor ba macnaha 5 guri ayaa waxa kale yihiin 3 bathroom 4 bathroom oo times 3 ah 3 bathroom hal guri oo ah 3 bathroom iyo 2 bathroom 5 guri oo ka kooban yahay guriga marka gudahan la yiraado amenities ka guriga uu yeelan doono waxa kamid ah guriga wuxuu yeelan doonaa waxyaabaha anaga hadda dadka aan uga duwanahay oo mainka ah oo inta badan dadka macnaha aan uga duwanaan doono oo guriyaha dadka dhisa aan difference anaga uga nahay waxa kamid ah ground floor ka anaga guriga 80% waxaan ugu talagalnay inuu noqdo masajid in yar oo supermarket ah iyo pharmacy marka laga reebo guud ahaan guriga waxyaabaha uu yeelan doono marka aan idin bilaabo waxaa kamid ah guriga wuxuu yeelan doonaa swimmingkii oo raggii iyo dumarkii time kala gooniya ay geli doonaan biidnillaahi tacaala gymkii ayuu yeelan doonaa oo raggii iyo dumarkii u kala xiran iyo suunadii wuxuu yeelan doonaa playgroundkii halkii ciyaalka ay ku ciyaari lahaayeen oo taasina opportunity aad u fiicana waxyaabaha kale uu guriga yeelan doono waxaa kamid ah 2 basementi oo car parkingki ah oo qof walbo 2 car parking uu kusoo aadi doono biidnillaahi tacaala waxaa kamid ah generatorkii oo ayadana aan ugu talagalnay sida korontada rasmiga ah dadka ay ugu joogto guryahooda ayay u soo shidmi doontaa ma noqon doonta mid just meelaha mainka ah ama ceelka ama ii sheeg maxuu ahay meelaha muhiimka bis daari doonto qof walbeeta wuxuu daari doonaa biidnillaahi tacaala sida ii sheeg maxuu ahaa horey korontada inaysan ka tegin camal ay ula mid noqon doontaa within second insha allahu tacaala si automatic ay isu daari doontaa wuxuu yeelan doonaa guriga ceelkii isagana aan ka maqnayn biyo nadiif ah caafimaad qab iyo badqabka qofka annaga u ilaalinayno guriga wuxuu yeelan doonaa oo kamida isagana oo aanan ka marnayn madarasadii qur-aanka oo aan ugu talagalnay caruurtii iyo dadkii halka si howl buuxdo oon bannaanka waxba looga doonanin halkaa looga helo biidnillaahi tacaala waxaan meesha annaga ku leenahay isla guriga dhexdiisa xafiis oon ugu talagalnay dadka aanan degaanka markaa ahaynin rabo inay guriga markaasi business ahaan u samaystaan ama ay uga faa'iidaystaan dadkaaba waxaan ugu talagalnaa iyagane inaan xafiiska annagoo gurigii oo dhan gacanka ah oo ka rangarayn doono dadkaana howlahooda iyo guryahooda sidii inaan gurigii u kirayno furniture guriga hadduu ka dhigo sidii oo kale tokiradiisa iyo dadkii inaan u helno oo halkaa hawshiisii aanuga sii wadno isagoo maqan ay wax walba gacan aamina ugu jiri doonaan biidnillaahi tacaala guriga location ahaan marka la yiraahdo oon soo duubay isagana TV-ga ku jiro halkaa oon idin ka tusi doono wuxuu u dhow yahay Ambisha Hospital dadka reer Nairobi tagay way yaqaaniin wuxuu u jiraa just waa 1 daqiiqo oo lug ah nagama fogo for security-gi waxaa aad noogu dhow Parkland Police Station-ki oo isagana just 2-3 minute ah oo lug ah oo area aad nadiif u ahoon tuuga iyo waxba lahayn ayadana noqon doonta biidnillaahi tacaala waxaan kaloon u dhownahay Ashwal Academy School oo isagana aan naga fogeynin oo aad noogu dhow waxaa kaloo ka mid ah dadka moolasha moolka iyo meelaha lagu qaxweeyo ama laga soo adeegto adeega loo doonto Sari Center Shopping Mall oo aad u weyn oo halka dadka Nairobi joogo intooda badan waa yaqaaniin ay u shopping doontaan waxaan u jirnaa shopping mallkaas aan idiin sheegayo less than 15 minute Westgate oo inta badan dadka ay yaqaaniin ayadana nagama fogo waxa waaye
و 10 minute walk 20 minutes walk او لوك اه 20 دقيقه ان قيمها markii aan location ka iyo guriga iyo ii sheeg maxuu ahaay area-diisa halka aad idinku ekeeyo area-dana waa area ee residential ah oo dadka inta badan ay degan yihiin dadka xogaa jeebkooda u ladan yahay xaqiiqatan inta kadib guriga 4 qol markaan qiimahiisa idin sheego guriga 4 qol waa 104 iyo 500 qofku wuxuu bixinayaa 30% inta kala tan sidii anaga naftirkeena ugu dhimir lahayn ayuu markaa lacagta iskaaga bixin doonaa guriga 4 qol ah wuxuu ka kooban yahay 4 bedroom oo wata guriga with the DSQ qolki shaqaalaha loogu talagalay haduu rabana qofka marti u dejisan kara aan kushiinki meelahi dharka lagu dhaqaayay aan lix musqulad oo aan ugu talagalnay oo mid kamida dadka martida ay guriga aysan gudaha u gali doonin ay halka fadhigooda aan ka agfogeyn aan wuxuu kaloo leeyahay qol walba iyo musqushiisa iyo balkoonaha ilaa 3 balkoon ayaa guriga 4 qol ku soo aadi doonta biidnillaahi ta'aala aan lacagta waa 145 aan oo marka dadka halka isugu yimid kolay opportunity-gaana markaas aday oo US dollar away aan dadka halka isugu yimid iyo sida xaflada special-ka ay yimiday caawane dabcan magacyadiina qori doontaan iyo taleefannadiina aan discount gooni aan yeelan doontaan biidnillaahi ta'aala hadduu ilaahay raado discount-kaas ka faa'iideystay idinkana guriga 3 qol ah asagana waxa waaye waa 3 qol oo qol walba guriga 4 qol ah waxa uga duwan yahay aan waa 3 qol oo sidii aan u habeynay guriga master room-ka qol walba masquushiisu wataa marka asagane free wuxuu yeelan doonaa asagane balkoona ah oo yeelan doonaa oo qofka meel uu ka leeyirsado asagane u noqon doonto lacagtiisana waxa waaye 125 waa 125,000 dadka sida aan idin sheegay halka caaw isugu yimiday oo isdiiwaan geliyo oo magacyadooda qorto oo warqadaha kulli waa idin soo gudbiyaa adinkane aan opportunity-gaas adinkana si gooniya iyo il gooniya la idin ku fiirin doono adinka awl bareeg UK aan isla ahayn hadane ay noqon doonta opportunity kale to ka soo qaybgalkiin idin ah guriga DSQ gina wuu wataa qolkii shaqaalaha loogu talagalay asagana wuu wataa guriga 2 qol ah waxa waaye qiimihiisa waa 90,000 waaye lacagta qofka asagana sidii oo kale 30% bixin doonaa wuxuu ka kooban yahay 2 qol iyo 3 musqulood uu ka kooban yahay asagana qofkii 90,000 asagana 30% bixin doonaa kolay qof walba calculator-kiisa waa wataa qiimaha intay tahay uu fahmi karaa hadduu ilaahay raado waxaa jirta marka wax la yiraahdo off plan oo aan ugu tala galnay dadka ayaga investors-ka kamid noqon doono guriga 4 qol ah markii within 3 months uu lacagta ku shubaayo qofka opportunity kale oo meeshaas weli waxaan siinay uu ku bixin karo lacagta 3 bilood gurigi 145,000 ahaane lacag ahaan wuxuu noqon doonaa 105,000 oo waliba ayadana sidii oo kale dadka halka isugu yimiday ay ayadana discount kale to gooniya iyo il kale gooni ay yeelan doonaan biidnillaahi ta'aala guriga 3 qol ah oo 105,000 ka aan dhahay asagane off blank kaas uu leeyahay opportunity gas oo aan ugu tala galnay for the first 6 months ka mashruuca project tiga oo socdo already ne inta badan waa gabagabaan hadda ku soconaabo bilihii hadda iska sii dhamaan doonaan guriga asagane waxaan ka dhignay 90,000 ka dhignay waa gurigi 105,000 ahaa opportunity gana dadkan ay khaas u tahay aydan heli doonaan biidnillaahi ta'aala guriga 2 qol asagane waa 2 qol asagane lacagtiisa waa 90,000 qofkii 3 bilood ku bixinaya asagane waa big opportunity wuxuu leeyahay ama uu heli doonaa biidnillaahi ta'aala asagane discount kaas oo kaleeto oo within 3 months lacagta inuu ku bixiyo waxayna noqon doontaa lacagta 60,000 ay noqon doontaa biidnillaahi ta'aala qiimo ahaan waxa waaye markii 3 bil lagu bixinayo
وحوي و 60,000 و لحظة كنا نغنى يا قي مدمس تاسو مركوف كأسجن هلايا. أوكي جرجا أفرت قلا عبد الرحمن وحوكف ديا و 251 متر سكوير وحوكف ديا و لباب بقول كنتن يكو متر سكوير وحوكف ديا جرجا أفرت قلا. جرجا سد هذا قلا هسجنة عبد الرحمن وحوكف ديا و لباب بقول يصدن متر سكوير لباتنا يا ولد حيسايجنة. غرغا سنة والله بقول يصدن متر سكوير هذا هو هنا غرغا غرغا ان وان باتروم كا وحكوفر ديا سجا تو باتروم كا وحكوفر ديا عبر أهان واسجنا بقول يطبعن انت اسمك أنا ذي كوجو درا غريا وحنك يبصدي نيروبي ان أنا جا حاجة وقت هارة غرغا سلي أنا كجت أنا جا وحليجسي almost العق أذيا سكاشن يشنكونه أو بقولكون إسكده هوا هذا كمان دينا غرغاس عبد الرحمن وحن ربا إن أكون برجريو غرغا بقوليو طبعا كا لبده قال أنا كأنكو إيفينين عبر كإنت عليك غرغا عبد الرحمن أنا جو حنكو إيبسدي بقول لحدن يشن بقول لحدن يشن متر سكوير أم بقولكون كو إيبسدي لبا غرغا لبدا قول انغانا وحان عبد الرحمن كدغنا دولكه او ليغيهي وا 110 وها او دخهيا وحن ملينايا 55 انتاسا او دخهيس marka waa guri aad weyn gurigi 4 qol la i deeqsiye 4 qol iyo DSQ iyo musqulihi intaba waa leey guriga marka laba qol hadoo noqdo waa meel een guriga abdir rahan waa idin sheegay ceelka su'aal la iga weydiyay ceelka waa idin sheegay ceelka wuxuu yeelan doonaa filterkiisi iyo caafimaadka iyo ka warqabka een si guud guriga faahfaahintiisa iyo location ka uu ku yaalo iyo ii sheeg maxuu ahaay halkaas ayaan horta ku gabagabeynaya een markale iyo markale dadka halkaas kugu yimiday iyo waqtigiina sharaf kale heed aad soo galiseen company-ga Abanglo Finisbury Heights building ka aan ka dhisi doono magaalada Nairobi ee xaafada la yiraahdo Westland aad ayaan idin kugu mahadcelinayaa waxaan idin leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan jecelahay inaan markan u yeero Sheikh Usman Haji Yusuf Sheikh Usman Rasuli si uu isaguna kalmada ku haboon uu uga yiraado salaatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ana alhaqiqa ilahi subhanahu wa ta'ala mahadla marka hore ilahi nagu kulmiya anaga dad muslimiina een dabcan lekulli maqami maqal ay jiraan qolada balaaqada akhrisa maqam kasta maqal buu leeyahay een maanta waxaan joognaa ganacsi tijaara wal wujuga waxba la kala gadanaya een markii hore inaad ogaataan mowqifka islaamka ka qaba ganacsiga islaamka in wax la gato oo la kala iibsado waxa kamid ah waxyaabaha aasaasiga ah bal nabiga kaleeyhi salaam waxa uu duceeyay qof inuu lacag meel iska keydsado oo iska xareesto oo meel u taalo islaam kama ogola amwalka in dowla bayna nas inay haato isaas u wareegto ayaa asalka islaamka u qaba oo qofka uu wax gashto ganacsi gashto laakiin ganacsigaas wuxuu leeyahay dawaabid waxaan rabaa inaan walaalkay iyo shirkadaba idinkay inaan wani xasuusiyo dawaabita waxa dawaabaha asaasiga dadka dhan garanayaan waxa way waxa inay xalaal ay noqdaan beec kasta oo la galayo inuu noqdo beec xalaal ah marka guri la kala gadanayo ama dhul la kala gadanayo een xalaalnimadiisa waxaan filayaa waa iska cadahay oo hada shubahaad soo ma geli karto allahumma in laga ilaaliyo dawaabita kale oo muhiim ku ah oo ah nabiga soo sheegay xadiiskii xakiim ibn xazam xadiiskii mutafaq alayhi bukhari muslim ku jira wuxuu leeyahay nabiga kaleeyhi salaam al bay'ana bil khiyar ma lam yatafarraqa labada wax kala iibsanaysa wuxuu nabiga kaleeyhi salaam khiyar leeyahay intay kala tagin ay wax ku galgacsanayaan markaas wuxuu raaciyay wuxuu rfi in bayna فإن صدق وبين بورك لهما بيعهم إن لبدا wax kala gadanaysa inaa runtu isku sheegtaan walaalkeen waxaan ka ogsoonaa waxyaabo halkan ku soo bandhigay inay wax xaqiiqo ah tahay oo aan ahayn hadu wax isbedel ka dhacaayo sida wax dadku ugu sheegay maxay yeelay hadu xataa saas dadku ugu gadi ilaahay u barakeeynaa asagana fiin sadaqa hadu run ka sheego oo wabayna ay u cadeeyo haye dhinaciina maxaa laga rabaa idinkana idinkana inaa runtu sheegtaan al rabaa oo waxa gadanayna hadaa tiraahan inaad balan iska gashaan oo birra ka baxdaan ma
وحذر خوفك إنه حكره السماء وإذا وحنا أنا عربون ليبتي لقمة يبكر ولا قمة جذي كرمها في إن صدق وحك جذنا يساعنا رندك شكتان إلهي وحد جذتين وني بركينا يا ولذلك نبي عليه الصلاة والسلام لا بد قف وحك البركة وحك الجذنا يسوع وحوه دنا أمر إنا سمحنا سمح ورحم الله إمرأة وأدعي نبي عليه الصلاة والسلام سمحا لا بد وحك الجذنا يسوع إني إسكو جرجاران ولكن هذا أفكي سحقو جرت بحجري إركت جاران يلقو في رنايا هبقى أو بحنا إنسان إقالة يا ليرة في شرع النبي عليه الصلاة والسلام نينك بحجري من أقالة نين وحاس تنينك كلك وحكني ما أصم حجراه أما انتظار المعصر نينك نين يكو أذكته قذال دي بقولي قذال كبحيره إلهي سبحانه وتعالى يوم القيامة وحبو الصينية إذا بيع أنك هذلينه ما بيع أفكا كلمة محي لي قفك مسلم كأمرك وبيع جلايو وحرب قضاء جينو جذو حديث كله وحنا بعلي سلام كليه وحودو عينه يا دتك وح جذو مركي بلن قادان جذو دتو حاجر مركي وح قادان دتك كله بقى قريو قادنا شقذو قادنا يا وحليها وانت سام بحنا يا وحلاقيها بري إنه مركي دتك كله بقى أسوه هاي مركي قفك هدو معصر يهاي انتظار المعصر أسجن وحال أمرك وح كي يبينايو إنه نك نبقى هاست إنه وح مد وقدر وحسقو مركا إخواني باع وحيابه إلهي سبحانه وتعالى وبركيوي ولذلك تجارة عن تراضين أصل كذا أهبا تجارة أنت عن تراضين طلبة الطرفين رالس كنقدان ولذلك نبي عليه الصلاة والسلام وحليل أسجو جاهليد حتى وقتي أبي طالب وقنع سلقالي في الورثة تو برنامج عليه أنتم نبين من نقانين قناعسي وكجوري مركا مشروع عن عبد الرحمن محوشي قال يعني حتى عبد الرحمن كنا قناع إن شاء الله إلى غير قصي بارك الله فيك ريا بإذن الله كريم أقوي هن كنا دكتور ورفاسي وسقنا كلمة دكوا بون جوبا بدأ إيه سود وين تيجين وفرح سينا برنامج كانوا نقص بندقه لا تكله وإحنا وارقناي وإحنا وانلوشي جاي ما شاء الله حاكي جرا وحنا ارقناي هؤلاء وبحد وين أو حريرسن oo loo qabanayo qaab habaysan oo cilmiyeysan si loo gaaro yool ama ujeedad a collective of linked activity carried out in a technically approved and organized manner to achieve specific result ana waxa aragnay waxa weey shaqo xaqiiqdi yoolkeeda la garanayo en waxaan arkaa in yoolkaasi uu qancinayo ujeedada macaamiisha The result is satisfy customer expectation. I am in saying that result here, ama guriya hamarki qofal bil lagu wareejiyo. Han am in saying that inu ku qancidoono expectation ki iyo wuxuu sugayay aban filayeena inu helayaan ku am in saying. Waxaan arkaa sidoo kale isbeddel. Wali ma aha isbeddel oo dhan waxaan arkaa isbeddel sameynaya qiime iyo qurux waxaan ku qanacsanahay awoodda Soomaalida ee ay hadda u leeyihiin real estate 10 sano ka hor ama dhowr 10 sano ka hor Soomaalidu aad bay ugu liidatay way dadaalaysay laakiin hadda aad baa loo ilbaxay aad baa hawshi loo bartay meelo badan baa laga mantaqan hirgeliyay ee waan ku qanacsanahay maanta Soomaali weyntu in real estate ay si fiican oo awood leh ay uga soo bixi karto taas aan ku qanacsanahay hadaba waxaan aad idin kugu dhiirigelinayaa in ciidan ka laba labaynin ee aad guriyaha iibsataan waxaan rajaynayaa in aan anigu shakhsi ahaan qaato laba two bedroom flat inaan qaato ya mudane Xasan Cali inuu kelmad kooban oo yiraahdo kadibna engineer Jibriil baa diyaar oo de la socda arrimahan farsamahan mashaallah bismillaah aqmadiga wa mahsanta laana socda qiimaha ay maraayaan Nairobi maanta guryuhu qiimaha ay maraayaan oo tartan xoog leh ayaa ka jira tartankaas faraha badan waxa uu keenay oo laga arkay oo inta badan hadii guriga qiimigiisu oo noqdo sida ganacsiga kale oo ah calafkaygan helaya oo qiimiga hoos la geeyay waxa meeshaas soo baxay daldaloola ah quality in laga fakaro
أنا عبد الرحمن بلنقات كأونسيي وحأقو مهم سن هرتقيمي هذا كجر النيروبي أن أجنهاي إن أقيمي سو أسجع كجر ديسكون في عن أو كجر السبب تونا أي تاي قفكو مركا أي دوني سو إن أي إسوس صارتي بلنقات أصوب بحضو إيه قفتو مركا حوالا جيب كودو أو عصلاده وكلفة إذا بدنت هاي أنجا كاستمر أهان مركي أنو عيب سنينه قفك عصب الربع أنا وحش الصوص أنا عيد وحش الصوص عرتو وحي كده داري سا كوالتيكا سي دات كدم ب كو هراء أي إنفورميشن كأوجا قاتان سوق الدم ب وحي قط هاي جوجل ديك مركي مهم ما أهان عبد الرحمن سيدو هذا إيش هاي إن فا إذا لقى هلا جورجان مهم دي سو واحد تهاي in google dig looga dhigo ganacsiga kale ee soo socda taas waxay faa'iido u tahay marka qaybta hore dadka ka faa'iideysanaya inay helaan quality fiican iyo qiimo jaban iyo positionka gurgaas laga dhigaayo laga dhisaayo oo aan wada naqaano oo position aad u fiican ah marka anaga shakhsiyan waa soo dhaweynay arintaas anuu professorkan la qaba arrimaha gudaha dib u la naqaano inaa arintaas waan ka wada hadalnay already anu laba maqaada karo awoodaas marihin laakiin xabadeena oo aan rabno inaan ka dhigano future-ka deegaanka meeshaas waxaagaa waqti waa la noqonayaa inaga maray markaan waxa ka dambeeya aad iyo aad marka waxaan u yiri engineer Jibriil oo runtii xogaal waa barnaamijkan ma sha Allah si uu si fiican maaragtay uu noogu fasiro in kooban oo kaalin gasho aad u maatay بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مرتي شرف تكسو قيب وش حفلة دان بلارم وحنكو سلامة مركو جوهر يسا سلام سلامك السلام عليكم ورحمة الله مركو جوهر يسا عبد الرحمن أنا قاعد بعنا وقانا وحنكو حو أهان عن لندن ودان دجنين جوري جو حكومة قاعد بحفلة ودجنا سافت وجو ما عملوا حياة حيد حفلة أيو عبد الرحمن حكوسو سيادي بيزنس بيزنس عن سومالي ده مركها كتيرين waxa Soomaalida oo business ka ku badnaa aha muqayadaha cuntada caadiga laga cuno laakiin cafeteria cafe laga cabo oo casri ah oo ajnabi iyo Soomaali u siman tahay keenay marka magaci naftigiisa ayuu qaaday oo simple ah iyo magaalada meesha kaga yaalay London inuu geeyo Nairobi halka wax isku xireysa magaaladii aan deganeen iyo meesh guriga dhisay Cabdiraxmaan wuxuu kale aan u arkaa fursada kale ku jirta Cabdiraxmaan in la yaqaan oo halkaan degan qofkii guriga ka qaata uu garanayo meesha ka helayo dalka la degan ee dhurufta dadkiina halkan ku degan oo garanayo waxa kale aad muhiim ah oo Cabdiraxmaan sharaxaad uu nooga bixinay guriga waxa kamida guriga marka la gadanayo dhinacaan midan Nairobi ama Soomaaliya dhan waxa laga yaabaa qofkii guriga in laga gado kaliya laakiin service ki kale u baahan oo waayo Cabdiraxmaan noo sheegay guriga aan service farbadan oo guriga kale kaga duwan in laga heliyo waxa kamida noo sheegay masajidki oo ameel diicwaadeen diintana ku xiran hono sheega meeshii caruurta swimmingkii oo dubarkii ragiba oo isticmaali karaan waqti kala duwan hono sheega meeshii caruurta ku ciyaarta inuu leeyahay hono sheega parking inuu leeyahay wuxuu kale ku daray supermarket inuu leeyahay waxa soo dhaw waxay taraysa guriga qiimihiisa kor u qaadsa guriga badan oo la dhisay intaas way ka fogtaa uma laha dhinaca farsamada marka laga hadlo guriga waxa la qiimeeyaa meeshii ku yaalo oo meeshii ku yaalo waxa loo qiimeeyaa meega u jirtaa iskuulka arurta geysanaysid meega mesela suuq aad ka soo adeegaynaysid u jirtaa waxa la qiimeynaya amniga iyo nidaamka ugu xiran meeshu yahay intaas oo dhan waxay qayb ka qaadanaysaa guriga aad degaysid marka maadaama guriga Cabdiraxmaan uu si fiican noogu sheegay inuu intaas oo dhanba markuu qiimeyn ku sameeyay position fiican soo helay anuu waxaan u arkaa baahida qofka guriga horta gadanaya asaga baahida wata baahidu wato inta badan ma aha guriga meel qolbo koobay sadax qol miya afar qol miya laba qol miya inta qayb maqsuub u leeyahay waxaas qayb ka yihiin guriga qualities haddana qaybaha service ka area-da uu ku yaalo iyo qaabka uu dhisan yahay qayb ka tah anuu markii waxaan ku soo gabagabeeyay waxaan u arkaa Cabdiraxmaan noo soo badhigay guri dadka halkaan degan maadaama uu yaqaan dadka Nairobi deganaa oo guriyaha soo awl soo diyaarinay waxa ahaayeen dad ugu talagalay guriyaha dadka mesela dad ay sigaranayeen bay guri u dhiseen laga Cabdiraxmaan maanta wuxuu dhisayaa guri idinka u idin garanayo baahidiina waxa u baahantiin waxa ka fikirtaan
waxaan markaa aad iyo aad ku weynanayaa ku Cabdi Raxmaan aqoontaan waa qaanoonin masaajid Ilaahay ku xiran shaqo sida professor ku sheegay shaqo daacad ah meesha aan degreen ku soo siiyay business kale deeb wuxuu soo bandhigay caawo business fiican qof walba markaa ku talagalay inuu ka gato oo guriyahaas gato waa meesha ugu habboonad ee aad lahaa waxyaabaha dadka isku qaldana kamid ee ribada sharciyada xadiday een masaladaas oo ah baa kaashada ku bixinaysin intaas ka ay naqaneysa een 105 ay naqaneysa hada ay raayir u bixinaysin 104 ay naqaneysa wax riba ay kuma jiro maxay yeelay baa waxa lagu gooyay majliska lagu gooyay waxa daran 105 ina ku qaadatid sidii qoloyinkaan ay sameeyaan hadhowada bixin weysa lacagta lagu ugu dardar marka taas ah riba laakiin wixii majliska lagu gooyo hada lagu heshiyo lagu yiraahdo mobaylkan ama gurigan intaas oo hada jooga hadda ay ruu bixinaysin oo labada oo beecba qiimahooda lagu xadido majliska riba ma marka taas xageeda xag diin ahaan waa ka dhamaatay waxaan jeclaa markaan u yeero maama Maryan waa muhiim waa hooyo runtii aan aad u jecelnahay fursadaha fiican iyo meelaha aan nimaadno iyo waqtiga iyo wanaaga marka in halkeeda loogu geeyo si ay halka joogto codkeeda waan maqleynaa caawo waxaa fadhiso ummad Soomaaliyeed oo meel waliba ka timiday oo guriyahan waxaan rabaa gabadha inaan idin sheego horta aniga guriyaha guriyanka qaatay Ilaahay ha noo calfo waa rajeynaa inaan daris badan oo reer London oo walaalahay ah oo aan isku meelna Cabdiraxmaan wuxuu yiri il gaar ah ayaan idin ku feerin doonaa balse qaas arintan u sii warsan doonaa isha gaarka oo reer London ay leeyeen insha Allahu ta'ala waxa kale oo rabaa inaan idin cadeeyo inkastoo aan naftirkeega xaalka Ilaahay iska og yahay oo laga yaabo qof iga shakisan jirto haddii wax ka yimaadaan arintaas balanta lacagta waxa soo dhan inaan ku jiro masuuliyiinta la weydin karo Cabdiraxmaan arintiis maadaama idinka hadda wiilki dad badan oo laga yaabo gabdhihi inaysan aqoon u lahayn inaan gabar ahaan aqoonti dadnimada masuuliyadii aan qaadanay Cabdiraxmaan waa wiilkayga wax badan aan Nairobi deganaa ijaarana deganaa alxamdulillaah in waan ku soo ilmo korsaday wax dhiba ma qabin in meelay maqloya laakiin waxaan arkay in ingiriiska waqti hore waa nimid inteen waqti hore yimid qof walba wuxuu dhahaa guri ma lihi ma guri karo in ani waxa idin ku guubaabinaya inaad Ilaahay dirtiis meeshan hadii aan ka noqonayno qofka dhahaayo guri ma haysto janiskan guriga ka faa'iideysatiin hadii aad guriga gadan weysiin ijaar aad degi kartiin in waxyaabaha laga faa'iido keenana waa diinto ilmaha ay ku bartaan wax barashadu ay number 1 ka yihiin dadkii Soomaaliyeed ee aad dareemaysaa inay aad ugu badan yihiin masaajidyada iyo camiran in maqaas ahaana wiilkayga maanta guriga iibinaayo wuxuu noo soo dhaweeyay anaga xaafadaha isla waxaan u degnaa masaajidka dartiis hadii uu guriga masaajid leeyahay waa qiimaha ugu fiican oo guriga ma taqaana lagu qiimeynaayo in swimminka iyo waxaas ay waa ku dardar alxamdulillaah laakiin maanta waa loo baahan yahay xagga caafimaadkan in jirka la dhiso walaalayaalow meeshan waa iimaane alxamdulillaah ilaahayna waa nagu nabad yeelay sidaan u noqon lahayn aan ku dadaalno in mar walba waxaan dhigi jiray guri ma gadan karo ilaahay qofka ugu tala galay si fudud u siiya ilaahay ha nagu daro kuwa u fududeeyay inay xoolo yeeshaan xoolaha Allah bixiyo in waan idin ku soo dhaweynaya intina timid in qaraabo iyo asxaabay soo dhawaada guriyaha gata insha Allah waa idin soo dhaweyneyna mas'uuliyadana dhamaanteen waa isku wada darsameynaho gacmo wada jira wax u gooyane soo dhawaada raalina noqdo in hadalku idin ku badiyo assalaamu calaykum raxmatullah bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh qof kasta waxaan ku salaamay magacay mas'uuliyadda ku fadhiya meesha aniga inaan qodob akhriyo uma soo istaagin waxa la ii soo istaajiyo kaliya xogta aan ka hay guriga laga gato dibadda waxaan guriga ka gatay imaraadka iyo Kenya labadaba guriga aad gadanayso waxa la rabaa laba shay inaad adiga gacanta ku haysato adiga aad maamulato guriga aad mas'uuliyad haysato waa qodob qodobka labaad inaad qof mas'uul ah oo aad isku hubto aad u dhiibato labada wixii ka dhaxeeyo xoolaha waxay taaqayaan halis sida darteed wiilkaygi sida uu noo sharaxay asaga shakhsi aan mas'uul ka ah guriga meelna markaad gelay waxa la rabaa inay tahay meel
قال باقى بلا الراعلة أما راد دمبول الراعلة هي مال المجد كتورة قريها أن معها المجد كتور سمدي ليهن يسوهدين تدل يقان يا إسكالي نكان المعترف هو ليقان واي بحي مسؤوليت كي مادنا وحولي مال لور راعدو أنيقا كوكا أيقا بلاو أنيقا سيدا درتيد وحانك سو جيدنا سنية سميئة آمناد قريها سلو يبسدو إلا إنها الله تلسارتو وما تسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وحي هذا الهوى اللي يري هذا الهرية وانها مجرو كلي وحن ليه تقول يا هلا قطو ماشي أنا فدينا على الصقرة عيدي ربطيني قطو أنا وإن شاء الله تعالى هنرجينا يا هنا نكمل نقطة وأنا يا شيخ صولي بدتك ماشي أسوحكو يا شديرة هدمو وما سنتين تاسوا تاسن كوحك تقول يا هن أنا وحن لك سوسو تاج هنا كهلو ريالي تايم ما هيست أنا وقت كنت أنا كبدنا هيست في عنات إكسبرينس عن أولى يا هاي أيان كهلو أو أه إن خوري أرنتان عن أقول أيضاً كله سيدا داهيري قلوا إن هذا هو مهيسة أما دل يقانو أسكوال من أقول إن دتك هنقت وحيق إنه ولوا هيستا الحمد لله فقوريا من إن كانوا نذير كيس هاي وآن أقانو بركة قلوا يهان وحاوا سيدا الشيق ويري إقوه ري وحاجرة لبوي أو حلقوها له مذو حاجرة ليرة the means justifies the end أو إن أذبح سوحة دكتور أعضاء مرة بي قاش المركة أدقولي تاقت وأنا حاران سيدة وذاتك شاقة لكن سيدة دكتور كي محوها ورفاء لما ذي كلمة ماشا كيري أو أهد سمارت بيزنس سيدة أن هذا بقول أن سمارت تلفون وكله سيدة تلفون هذا كورة يكون وكله بدليه سمارت بيزنس بيزنس كعادي وكله بدليهين كان واحد يلا كرتا جروجان صار نقول روح البدن وأتكون سكرتا ما أتكلم سكرتا حتى وأكون جرجر بيشو كلي سكرتا أديقون أوجين سيدة أذون أوجين ساتكوش سببته هذي وحي ترتيب ترتيبه بحنا أذون أوجين كهذا ما نه وأكحمه وقت بدلنا نهيسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dad badan ayaa su'aal qabi kara laakiin waxa jirta su'aal hadii la isweydiyo laga jawaabo inay u noqonayso jawaab kuwa kale sida labada qol saddexda qol afarta qol wuxuu yiri Cabdiraxmaan waa kan hadana khaldaneen guriga saddex afarta qol boqol iyo afartan iyo shan kun oo dollar oo boqolkiiba saddex hormardhiga su'aal ayaa imanayda oo ah hadii ay dhacdo بقول إيه شن كاشة إنه وقف كديبه ماشي بقولي أفرتي شن تأهيد هلك راح كجو أيه أفرتن كن قف كده سنة سنة أفرتن كأوير يرين يوم ركب بقول أفرتي شن مرحبا أرنتاز حالة ده سوى سيدة شيخنا وان أوير يا عبد الرحمن واكن قريها كلا الله مد بين قنا قيمها جواب تاس أي كسر عن سال جوابها كلا هذا ما تنتين شيخ عثمان أصولي أيان مركب أوير يا صدق أفرتن ككونا باقتي حالة ده مقمنتها بس علت باجرته بسم الله وحيابها دتك اسكو قلدانا كميديا ربدا شرع هذا حد الدي مسألة داس اوه بيع كاش دا كبحيني سني انتا ساكا نقنيسا بقول اشان نقنيسا دا يراير وبحيني سني بقول افرت اشان نقنيسا وح ربا يكو مجرو محايا يلي بيع وحا الوقوي مجلس كالوقوي وحادرا بقول اشان اناكو قادتت سيدي قولوين كان يسميان هادو دا بحويس العقد لو قدر دار مارك تاسا ربا لكن وحي مجلس لو غويو هدا الواشي ولا موبايل كان اما غورغان انتاسو هدا جوغا هدا ايرو بخينيسن او لبد او بيع با قيمه هود لو حدد مجلس ربا ما